guryahan iga dambeeya waxaa degnayd allah u naxariistay hibe qaasi maxamed oo shalay kooxo bur cadah ku dilay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho hibo shalay ahayd markii ay ka mid noqday ardayda natiijada fiican ka keenay imtixaanka dowladda oo la shaaciyey waxayna ka mid tahay ardayda wax ka barata iskuulka iftin allahu akbar maamulka iskuulka ee ka aflaxday iftin qaybtiisa ceelasha hoggaanka midowga dugsiyada lafoole saaxiibadeeda gaarka iyo dhammaan ehelka ayaa ka soo qayb galay oogidda salaadda janaasada bannaanka hore ee gurigooda ee xaafadda taagan ee deegaanka ceelasha biyaha dhacdadan argagaxa leh ayaa beddeshay dareen qof walba oo halkan jooga yeelatayna saameyn gaar ah qaar ka mid ah xubnaha ehelka marxuumadda hibe qaasim ayaa ka tacsiyeyey geerida marxuumadda xaafadda ka baxday waxay tagtay suuqa ceelasha way soo adeegatay adeeggii markay soo qaadatay soo laabatay xaafaddii ku soo socotay marka iyadoo xaafadda ku soo dhowli soo gaarin markay jidka ka soo leexad ee soo maraysa meeshaas yaa kulley ninku meesha uga soo baxay laakiin mudidi ayuu dheer meel uga dhuftay uuna uga tegay xataa mudidi iyadoo ka taagan uga tegay ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa oo kullu shayin cindahu bimiqdaar arrin qadarna dhacday marka insha allahu gabadhaasaan tacsiya tiiraan ilaaha u direynaa ilaahay annaga dhan ee naga wada baxday ilaahay ha u naxariisto waa waxaan u ahaa gabadh abti ilaahay jannatulfirdows ilaahay ka waraabiyo maamulka guudda iskuulka iftin ustaad saacid iyo hoggaanka midowga dugsiyada lafoole oo iyana goobta ka hadlay ayaa ka tacsiyey geerida marxuumadda ardaydii ay iskala qalin jibiyeen dugsiga ayaa iyaguna dhankoodii ka tacsiyey geerida marxuumad iyagoona marxuumadda ku sifeeyey inay ahayd qof af gaaban oo ixtiraam badan kuna dadaali jirtay sidii nolosheedii iyo tan reerkoodii ay u horumarin lahayd inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa annagoo ah iskuulaadka lafoole ee ka dhisan ceelasha biyaha waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa allahu naxariiste hibo qaasin maxamed allahu naxariiste aan u tacsiyeynaynaa oo gacanka xaqdan ay dishay shalay lagu dilay ceelasha biyaha 10 saac allahu naxariisto waxaan u tacsiyeynaynaa ehelka waalidiinta macalimiinta ardayda iyo guud ahaan dadka deegaanka ceelasha ayaan ugu tacsiyeynaynaa arrintaasi inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan ka tacsiyeynaynaa geeri xanuun badan oo soo gaartay gabar wax ka baranaysay dugsiyada deegaanka ceelasha biyaha gaar ahaan dugsiga iftin kana qali jibisay kana mid ahayd ardaydii form foorka ahayd ee imtixaanka sanadkan u fadhiistay imtixaankii natiijadii ku baastay faraxsaneed ayaa gacanka xaq daran shalay waxay u gashay waddada qolo tuuga ah toorrey ayay ku dileen waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ehel qaraabo iyo gaar ahaan bahda waxbarashada oo geeleys xanuunka badan la ay soo gaartay ilaahay waxaan uga baryanaa subxaanahu wa tacaala inuu naxariis waasaca inuu siiyo qabrigadan allah u waasiciyo bahda waxbarashada iyo ehelkeeda iyo qaraabada iyo waalidka ay ka tagtana ilaahay sabir iimaan allah ka siiyo annagoo aan ka midna bahda waxbarashadu ay ka mid yihiin shalay iyadoo ka imaaday suuqa ee xaafadda usoo socoto ayaa gadaal loogu imaaday qoortaa loogu dhuftay mindi iyo keliyaasha 4 meel ay ugu dhacday lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun wallaahi waa geeri aad iyo aad u naxdin badan waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa walaasheen hibe qaasim maxamed oo ahayd ardayad in badan waxaan isla soo baranaynay ahayna ka mid aan iskalena mid ahayn ardaydii sanadkan dhammaysatay imtixaanka dowliga ah oo u fadhiistay ee shahaadiga ah waxaan aad iskula faraxsaneen oo ay natiijadii noo soo baxday waxaana natiijo waan ku wada faraxna ka helnay imtixaankii dowladda walaasheen gacanka xaq daran ayaa shalay abaaro xilligii goor sheegto tahay 10 saac oo galabnimo sida lanoogu sheegay ayaa koox burcada waxay ku toorey ayaan 4 toorey ku dhufteen sida cali cabdi maxamed goobjoog tv ceelasha fariinta wacyigelinta covid-19 meel kasta oo aad ku nooshahay ama qofka aad tahay mid kasta oo naga mida ayaa kaa caawin kara jebinta silsiladaha gudbinta covid-19 dal kasta ama deegaan kasta wuxuu leeyahay heer gudbineed kheyraad talooyin iyo xaalada si degdega isku beddeli kara faafidda covid-19 waxay beddeshay habka aan u noolnahay u shaqayno oo aan ula xiriirno dadka kale
ووح أدق هو بين أثرعاد تلمامه ديغان كاغا فرينتن وحاكو سوقد بيه HBRD وزارة عافمات كيف درالكا يكير سوماليا.